kulankan ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo ay soo xaadireen 137 xildhibaan ayuu ajendihiisu ahaa laba qodob oo kala ah ka doodista mooshin ay saxiixeen 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka galmudug kaasi oo kalsoonida lagala laabanayo guddoomiyaha baarlamaanka galmudug Cali Gacal Casir kaasi oo shalay xildhibaanadaasi ay u gudbiyeen guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug Xareed Cali Xareed iyo dhaarinta xildhibaanad cusub oo baarlamaanka galmudug ku soo biirtay Jamaad Maxamed Cali oo bedeshay kursi uu baneeyay ee kis xildhibaan hore Cabdirashiid Gaab kulankan waxaa si wada jir ah u shir guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xareed Cali Xareed iyo ku xigeenkiisa Maxamed Axmed Maalin waxaana mudanayaasha baarlamaanku ay halkaa ku soo bandhigeen dood kulul oo ay ka yeesheen mooshinkan ugu horeyn waxaa qodobada mooshinkani ku qoran ee lagu soo eedeeyay guddoomiye casir warbaahinta u akhriyay xildhibaan Maxamed Mire Axmed oo ka hor hadlay mudanayaasha baarlamaanka wuxuu si ulakaca u jabiyey isla qodobka 49aad farqadiisa labaad xarafka F oo qeexaya siyaasaynta xilka madaxweynaha marka uu ka maqan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka dalka si cudur darro la'aan waxa waa madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka markay dalka safar shaqo uga baxaan xilka kusimaha madaxweynaha waxaa sii haynaya guddoomiyaha baarlamaanka sidaad ogtihiin wuxuu dayacay xilkaas guddoomiyaha waana waajib kamida waajibyada dastuuriga oo looga baahnaa inuu fuliyo qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C ee xurasaadka golaha uu qeexayo maqnaanshaha cudur daar la'aan muddo ka badan 45 oo isku xigta oo uu ka baxay magaalada cadaado taariikhda markay 26-kii bishii 6-aad 2018 ilaa 9-ka bisha 9-aad 2018 uu la diyaariyay mooshinkan oo ka badan muddadii uu qeexayay xurasaadka golaha isku darka maqnaanshaha oo ah 73 sidaasna waxa uu ku waayay xilkiisa guddoomiyenimada si waafaqsan dastuurka iyo xirasaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo hadal ka jeediyay kulanka ayaa yiri maalintii uu dambeeyay 26-kii baarsa halka khudbadii uu ka jeediyay wali way duubay inuu isku daray heshiiskii Jabuuti isagoo taxraac ku sameynaya labadii baarlamaan ee aanu sumnay ee galmudug maantaas laga bilaabay inay yihiin hal baarlamaan oo galmudug xalal wuxuu ku doodayay facebookada la tagnaa baarlamaanka status halka kaliya qoysaha marka cali gaalo meesha wuxuu doonay isaga yaqaan waa xildhibaan welka baan leenahay ku soo dhowo kuraasta aan fadhino awal baan leenahay ku doonnay waana ka qaadayna cadaalad cali wuxuu ahaa maqaarsaar guddoomiye baarlamaan laakiin wuxuu ka tirsanaa xukuumadduna u shaqayn jiray maanta wuxuu ku sifoobay intuu ka gudbay galmudug inuu dowladda federaalka ku biiro annagana lagu jabiyo la yiraahdo waana ayaan dara nagu dhacday laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin waa ka kabsanay galmudug waa hal aqliga ayaa qofku waasho marna waqti ayaa ku waasho maanta aqligaana waashay inaan galmudug badbaadino kana badbaadina cadowga u shaqeynaya danaha shisheeye ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Maxamed Axmed Maalin ayaa sharaxay ajendaha kulankan iyo waqtiga rasmiga ah ee dib loogu fadhiisan doono cod u qaadidda mooshinkan oo laba qodob aan ku soo qaadanay ka doodista mooshinkii laga keenay guddoomiye Cali Gacal Casir oo doodiisi ay socotay xildhibaanaduna ay ka hadleen ay ku soo bandhigeen waxay ku eedeynayeen iyo waxay ku soo eedeeyeen kan labaad oo ahaa baarinta xildhibaanka cusub Jamaad oo aanu hambalyeynayno xildhibaanad noqotay markaana wax ka codaynaysa kuraastana wax ku leh labada ajende si wanaagsan bay noogu soo gabagaboobeen waxaan jeedinayaan rabaa doobiyaha baarlamaanka la soo eedeeyey weli jaaniskiisii istifaaca waa u furan yahay shir guddoonka kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa 8:48 u qabtay inuu ku hor yimaado baarlamaanka guddoomiyaha mooshinkan laga keenay Cali Gacal Casir si uu isu difaaco waxaana waqtigaa kadib xildhibaanadu ay geli doonaan cod u qaadidda mooshinkan Cabdullaahi Warsamo Roble Somali News TV Luusamareeb